shacabka ku nool gobolka Banaadir 3 milyan lagu qiyaaso waxay wajahayaan amni darro xoog leh oo isugu jirta dhac joogto ah oo habeenii maalin ah warar sheegay inuu kufsi magaalada ka jiro iyo sidoo kale afduubka oo magaalada aad ugu badanayo dhibaatada ugu daran hadda waa afduubka oo ay dumarka gaar ahaan gabdhaha ka yar da'da 25 sano ilaa caruurta qaangaarka ah ay si xoog leh u wajahayaan maanta ugu dambeysa gabar ayaa gaari looga afduubtay xaafadda shanta geed ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir gabadhaas oo 16 sano jira waxaa lagu magacaabaa Hibe Maxamed Xasan waxay qoyskeeda sheegeen ilaa hadda inaysan nolol iyo geeri meelna ku sheegin si la mid ah shalay waxaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir laga afduubtay Mariima Cabdikariin Nuur hase yeeshee wuxuu Ilaahay u fududeeyay ama ugu gargaaray in gaari lagu afduubtay meel dhexe uu ku halaabay kadibna ay kasoo baxsatay caawa ayaan la hadlay waxay iga sheekaysay sida uu dhacay afduubkeeda dhinaca galare mootina karaa ha marka gaariga noocay ayuu ha maxsan karta gaariga shaalad tiinoo ah imisa qof ah saarnad gaari laba qof rag iyo dumar maxay kala ahaayeen halna go baabuur koodis inin gadaal ku jira waa gartay marka ogaal yeelanaysay oo aad leed xagee ii wadaan markaas xagee joogtay marka daaqada fiiri waxa arkay inay idowdahay meel laami galcada sarneen hoos guriga ka arkay dhinac geesna bad waa ka arkay waa garta sidee marka ugu dambeeyay xagee ku geeyeen walaal meel idee ma aqaan laakiin meel oo duur ah li geeyay kadib waa ga meesha baabuur uu banjare kadib marka weydii meeshaan baabuur uu banjare kadib way degan labadooda sida abaaru lagu yeenay wax baabuur wax dhamma arkin wadaanka bax wada kala ku soo laad kadib ahaa arkilaani oo istaagiste mootooyin gaasi fiiri mootooyin shik ku jira istaagiste haade walaalow jaamacad si magaara waa hal baxir bar waa soo raacday mobile ed waa neeto bin ka waayo markas mobile ed la hooya soo waacday xaggee marka mobilekaaga xagee u yeeli ya adii mobile soomaadna wada haa nee la hage mobile kaaga la geeyay ma weys ninka mootada aad soo raacday waday ma weydiisay meesha joogto ka qaaday may jaamacad simad hal dollar bar lagu keenay maxaa maleenaysa marka xagee baa isleeda hadda markay miirkaagi ama caafimaadkaagi soo laabtay xagee ku qiyaasi leed goobtaas hooyo waa la odhay wadan sabab ka kulay socoto ne gowr amarka soo waday waa garta ha xariiriya waxa lagu shubay biyaha ah iyo waxa kale aad leedahay meelba inta laga soo bixiyay sanka la isaaray maxay kuula muuqdeen wallahi wax say ila muuqdeen baas madax marka aliyu dhufta aniga dhan wareero oo baas inta fur oo san isaaray wax dhalay ku jira marka sanka li isaaray ma aafayaan ma urayaan wax oo aad ka dareemayso ma jiraan haa wa urayaan waxa waa garta marka sidee noqonaysa ma wareereysa ma waxa ka lumaya ogaalkii
dhaqaaqa gabaysa culays miya noqonaysa sidee dareemaysa markii waxa sanka lagu saaray ama biya lagu shubo waxa dareemay laakiin aniga dhan xaaladeenu geelgaleys inaa baabuur fadhi waxa soo dareemay waa garta marka ma tagaysa mise caadi way waxba dhibaato arki mise maya waxa iga waranta dhaawacyo iyo jirdil wax lagu geysto ma jira maya waa garta qofka dumarka ah ee gaariga waday sidee ma tilmaamo ka bixin karta maay qofka dumarka oo sii geed ma arkeenin laakiin waxa wadaa jaakad iyo sarwaal markay dadka arkay dabarkeeda jalbaab yaalan way wateen maskarada corona virus loo xirteen way wateen okay jalbaab iyo gabdhasaar iyo wax ma u xirnaayeen maya waxa wadaa jaakad iyo isku dhigan covid mid qaanido si wanaagsan ha iyo maskarada corona virus iyo waxa wadaa yaalan madow nin kara muxuu wate nin kana wuxuu wate jaakad iyo waxaas loo isku dhar ekaay isku waxaas ay wateen markay taleefannada ku hadlayeen waxay sheegay ma maqli kartaadi may baabuurka aan ku dhex jiray markaas waa gar marka baabuurka la saarnaa in marka arko afi ay xalli karooda arkayna mobile ku mashquul sanaydo waa gart waxa ay sheegtay xaalayn dhaqtar lagu geeyay ka waran dhaqaatiirta maxay ku dhahayn haa dhaqtar waa ligeeyay faleembo in aan u duray saddex faleembo waxaa kaloo ligeeyay meel oo raajo madaxa liga saaray seera waa liga saaray raajo waxaa ligeeyay sidoo kale kombiyuutar caloosha liga saaray waa garta wax maqabtay dheen waa fiicanta kiliyadii beerkeeda nabad qabtaa gabadhaada waalde marka hadda gurigaaga joogtaa mise isbitaalka ku jirtaa hadda gurigaaga waa fiicana waa nabad qabaa maxaa dareemaysa hadda wax oo xanuun ah ama wareer ah ama walwal ah waxaa dareemaysa ma jira may walaal laakiin xalay ilaa iimaanta lixda waa isku hurdayn alaalaha ahay hadda waxa ka dambeeya waa fiicana marka ma dhaqaatiirti lagu geeyay ayaa daawo kugu soo duray oo hurda ah mise wixii ay raggii afduubka ku geystay ku isticmaaleen ba hurdada kugu riday walaan ma galsheen kar laakiin hurdadu markii xalay dhaqtarka laga keenay kadib waa hurday ilaa saaka isku hurday ka hor meeshii dhibaatada ka soo gaartay ma isleeda waa ku laaban kartaa waxaa la ii sheegay inay xarun aad aadi jirto joogto ma ku laaban kartaa haa maanta waa aad sister biyo meeshaas ee duu aad hooyo ii wada laakiin Maryama Cabdikariin Nuur oo ah 16 sano jir laga afduubtay Muqdisho markii dambaysay Ilaahay uu soo badbaadiyay ayay taasi aad u xiga waramaysay sida u dhacay afduubkeeda qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo u badan dumarka iyo caruurta ayaa dhibaatooyinka wajahaya isbitaalkii la geeyay Maryama waa isbitaalka Soomaali Sudanese maamulka isbitaalka iyo dhaqtarkii gabadha xalay daaway oo qaabilay oo aan la hadalno waxay sheegeen in loo keenay gabadha oo daraagis badan ama suuxsan oo ogaal aan lahayn markii baareen kadibna aanay ku arkin wax dhibaato ah oo weyn hase yeeshee saacado daryeel ah kadib ay go'aansay in dib loogu celiyo gurigeeda waalidiintii oo la hadlay waxay sheegeen in hadda ay wanaagsan tahay laakiin ay wajahayso waqtiyada qaar xaalad cabsi ah oo ay ku baraarugayso dhibkii gaaray waxaan la xiriirnay hay'adaha ammaanka Soomaaliya gaar ahaan booliiska kama aysan jawaabin wicitaankeena caawa kaliya lama aanan xiriirin hase yeeshee tan iyo arintan intii soo ifbixiso booliisku kama aysan hadlin arintan